بسم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شلون نقدر ناكسان فيديو كان حنك بحد لاي ما تهيدت استعماله بوماتين كان اما تيوبيدان كريميه ما قدر ستا ان تسكو عديس درتت ما كدبنا ما كلا كلنتا غدود اما حساسيه ان اد كقاديت بدنان قبلها سوماليه حساسيه اي ودالنين اي ودا قبان ما حكينه بوماتين كان ايا كان اي استعمالان ان اسكو عديان ان قدر سدان كريميه وجهي استعمالايان taas ayaa waxay sababtaa inay ku noqoto wajigooda gaduud xasaasiyad aysan u dhalanin inay ku imaato. Boomaatooyinka badanaa haddii aad ka soo gadatay farmasiyo aynu ku dhaheen waxbay kaa caawinaysaa wax la garta, laakiin boomaatooyinka inaad isku cadaysa usoo gadanaysid ma ahan waxaa u isticmaali kartid wajigaaga, waa leana waxaa ka qaadaysaa sidaanna ma ahan xasaasiyada u dhalata. Inshaa allah fiidiyoga dambe kaga soo hadli doonaa waxyaabaha idinka caawin doona.